qaabkii maanta loo wareejiyey xil wareejinta raysul wasaaraha cusub sidoo kale xasan cali kheyre ayuu asigana ku tilmaamay nin horay asigaa wax u soo qarribay maantana asiga ayaa la qaribaya siyaasiga caanka ae cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay xil wareejintii xilka ra-isul wasaaraha dowladda soomaaliya kaasoo maanta la wareegay ra-isul wasaaraha cusub master roble عبد الشكور ورسمة يا كهرب لي حفلة حلوريجنتي أو قصة قيد قل رئيس الوزراء عصبة سوماليا عبد الشكور ورسمة يا كهرب لي حفلة دي جنتا أو قصة قيد قل رئيس الوزراء حسن علي قيري أو كسر المجال ذم قدش كاسور للشيء إن لو ديدي سكست بهاء عبدالرحمن عبد, عبد الشكور ورسمة يا وحاء إن نصيب درا إيه أي إن إمن كافلة سومالية أي ولي شرع درا كده ميسو تستور كدل كان أي جوين رئيس الوزراء هوري أو أباهن إنه حلك وريج إنسان حلك كقاضي إسلام مركز إنه كسمه رئيس الوزراء مهدي أو إمن كوريج حساها توحة أو رئيس دح سنة كار قير أي فرماج وحي إن تستور كدل كأي جوين إسلام مركز إنه كده مانس شرع درا أي ما أنت أيه إنه كده عدي رئيس الوزراء قير in asigoo taagan u baahan inuu xil ka wareejiyo aan lala tashanin islamarkaasina sharcigii la jibiye xafladna lagu qabsaday magaalada muqdisho sidoo kale waxa uu sheegay in tusaale ay u tahay ra-yisal wasaaraha cusub iyo siyaasiyiinta haddii ay u shaqeeyaan qof shaksi ah oo uula jeedo ra-isal wasaaraha cusub haddii uu madaxweyne farmaajo dartiis u shaqaynayo waxaa halkaasi imaan kara sida kayro loo bahadilo in hadhow loo bahadilo laakiin waxaa loo baahan yahay ra-isal wasaaraha cusub inuu ilaaliyo dastuurka dalka isla markaasina xafiiskiisa oo gooni ahaadoo u shaقeeyo si dhaacad ahay

ayaa iminka asiga lagu sameeyey asiga oo fiirinaya dhinaca kale ra-isul wasaare roble oo ballanqaad ka sameeyey xil cusub oo uu soo magacaabi doono ra-isul wasaaraha cusub ee soomaaliya maxamed xuseen roble oo maanta si rasni ah xilka ula wareegay ayaa shaaca ka qaaday lix arrimood oo mudnaanta koowaad siin doono islamarkaasina ay xukuumaddiisa cusub ay ka dhabayn doonto roble ayaa xusay arrimaha amniga doorashooyinka horumarinta dhaqaalaha cadaalada iyo adeega bulshada ay yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee xilligani ay xooga saari doonaan xukuumaddiisa cusub uu hogaaminayo sidoo kale ra-isul wasaare roble ayaa ku dhawaaqi inuu soo magacaabi doono kabiir sharci oo baaris iyo dabagal ku samayn doono tacadiyada jinsiga ee ka dhanka ahi haweenka kabiirkaasi ayaa waxa uu dabagal iyo baaris kota dheer ku samayn doonaa kufsiga lagula kaco haweenka iyo caruurta kaasi oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay caasimada dalka iyo gobolada dalka oo idil roble ayaa magacaabistaani samayn doona isaga oo gacan ka helaya hay-adda cadaalada dalka midaasi oo qayb ka ahi tallaabooyinka ay xukuumaddiisu kula dagaalamayso faldimbiyeedka noocaas ahi waxa uu yidhi waxaan soo magacaabi doonaa qabiir sharci oo gaar ahi oo xil weyn iska saara baarista iyo la dagaalanka tacadiyada jinsiga kufsiga ee lagula kaco haweenka iyo carruurta aad u yaryar si uu ugula shaqeeyo hay-adda cadaaladda iyo garsoorka qaranka waxaanu qaadi doonaa tallaabo kasta oo ku haboon oo lagula dagaalamo fal dembiyeed yada noocaan ahi ayaa lagu yihi qoraal ka soo baxay xafiiska raisul wasaaraha raisul wasaare roogle ayaa kusoo aadaya xilii uu dalka marayo marxalad xasaasiya isla markaasina ay taagan tahay arrimo badan oo wax kaqabasho u baahan iyadaoo ay weliba hor taalo qabsoomida doorashooyinka iyo furinta heshiiskii fila soomaaliya dhinaca kale guddoomiye cumar finish oo faray guddoomiyeyaasha degmooyinka xaqiijinta amniga magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa shir gudoominayay shirka toddobaadlaha ahaa ee degmooyinka gobolka banaadir shirkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeennada maamulka gobolka banaadir saliyaha keybta guud ee gobolka banaadir guddoomiyeyaasha toban iyo todobada degmo todobaadkani waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga nadaafadda iyo tacadiyada ka dhacay magaalada muqdisho guddoomiye finish ayaa faray guddoomiyeyaasha degmooyinka adkeynta amniga deegaanada ama degmooyinka magaalada muqdisho waxa uu sidoo kale ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nadaafadda caasimadda xog xasaasiya iyo bahdilaad lagu sameeyey raisal wasaare xasan cali khayre kusimaha ra-isal wasaare mahdi guuleed oo xilka ku wareejiyey raiisal wasaare maxamed xuseen roble waa ra-iisal wasaaraha cusube الكاسي او كدالا تي حيسد ادو عروس ريز الوزارة كوحيقين كي مهدي محمد قوليد خطر عيا حيل كالريز كوري جي محمد حسين روبلي او اه ريز الوزارة ها عصوبة سوماليا حفلد لسو او كدع دي مقدشة ايو ريز الوزارة ها عصوب حيل وريجي ايا دو اسكا انت ان حسن علي خيري او حكومة دي سلو توري او كدو نيي انو حيل او سو قري

كي اوغو وقتيغا ديرا وحانا موقاتا كو انو كوهن بو بي رابطان كي سي احا انو وريجيو تفل الصوماليا يا ميل اوغو داع دي حل وريجين در ريز الوزارة كستا اي حلقة لغا قادو اسلام مركاسين شرع الدرو اي اي امن كاكو في الصوماليا بلها الشعب كايا عود لكو انسيحية محمد حسين روب لكا دي مركي لو مقا انو بلها حارا يكو دي صحوكو مدل كاكا مرحلة مرحالة دكالا قور كايا وحا كريه اي يوا ان cusub oo soo dhiso xukuumad la horgeeyo baarlamaanka si loo ansixiyo dadka falankaya siyaasada soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan u arkay xil wareejinta ra-isul wasaaraha cusub uu ku lug yeesho mahbi maxamed guuleed qatar iyadoo uu dalka joogo xasan cali kheyre waa raiisul wasaarihii hore ee dalka سيكسبها أهات رئيس الوزراء حسن علي خير أي ورقة أدرى الدمان ماذا حد غوس رئيس حتى محكمة دلك غوس الرئيس وحاء ونشيء إن او أسيق الديار إنه حلك كوري جيو شرعي أو تلمام يا إسلام قرن أما سر أهي أو ربا إنه كوري رئيس سيكسبها أهات أنصح ما إن رئيس أو حلك كوري جيو عصب أي شيء من كيس ما في in ay aad u necbaysanayaan la kulanka xasan cali kheyre isla markaasi iyo dugumentiyada qaran uu haayo aysan waxba ka soo qaadin dhinaca kale somalilan oo jawaab kulul ka bixisay hadalkii madaxweyne farmaajo xalay ka soo yeeray madaxweynaha maamulka somalilan mudane muuse bixi cabdi ayaa si kulul ugu jawaabay hadal uo xalay madaxweynaha soomaaliya ka sheegay dood ku saabsaneed arrimaha doorashooyinka madaxweyne farmaajo oo hadalka jeediyey doodaasi ayaa sheegay in somalilan aysan go'i karin isla markaasina ay midnimada soomaaliya tahay mid muqadas ahi muuse bixi cabdi oo isna u jawaabaya farmaajo ayaa yidhi shantii soomaaliyeed inay midoobaan reer somalilan cow bay ka yihiin laakiin caqliga siyaasiyiinta xamar jooga iyo shan madaxweyne ma yahay kii soomaalia isku keeni lahaa sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweyne moxamed cabdilaahi farmaajo uu isaga u yahay qofka wax ka socon la yihiin sida uu hadalka u dhigay فرما جوحا آن لأي يحا تلمامين مدن وذي واذيك تابابك اجرأي ايو سير رعي يمدحوينها سو مالي لان سيكستوها آها تي حذا لاداني كل كلول اي اي دان كاورباهين تا اسكو مريان لاباداني مدحويني اياكو سو يحل الدوان وضا حذا لادا لابادا دينا عاي ديب اوغو باللاودين دالك جمهورية جبوتي اسلامار كاسيني إلا امين كاو كجرو dhinaca kale guddi farsamo sooxulista baarlabaanka hirshabelle oo gaaray jowhar magaalada jowhar ee gobolka shabeellada dhexe ayaa waxaa gaaray guddiga farsamo soo xulista baarlabaanka labaad ee hirshabeelle kuwaas oo tan iyo markii la magacaabay kusugnaa magaalada muqdisho garoonka diyaaradaha magaalada jowhar waxaa xubnaha gudiga kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hirshabelle iyo maamulka magaalada jowhar guddiga farsamada sooxulista baarlabaanka labaad ee hirshabelle oo ka kooban ko iy toban xubnood ayaa waxa ay maalmahan soo socdo ee gudageli doonaan soo xulista baarlabaanka labaad ee hirshabelle sidoo kale xubnaha guddiga ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan maamulka degmada jowhar iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi hirshabelle si ay ugala hadlaan arimaha soo xulista baarlabaanka labaad ee hirshabelle